kadib la baarastay xabsiga la geeyey dhiiggii gaarida laga helaa la baaray mise waa dhiiggii ama dhiiggii gabdhihii la waayey oo lalacsanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaabay soo dhawaada walaashii nadiif qaran oo inila soo dhawaada, haddaad igu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore ili joogta soo dhawow, markasta roog cas baa kuu yaallo. Maanta waxaa marti baan ini hayaa, marti culus weliba oo youtuber ah oo barnaamijka igala qayb qaadan doona, yaa waaye waa Samir Official. Samir Official waa youtuber wuxuuna ka sheekeeyaa inta badan qisooyinka. Marka maadaama qisooyinka ka sheekeeyo, maanta qisoo inala wadaagi rabaa oo aada muhiim u ah oo weliba cashar badan ah oo wax badan laga faa'iidayo. Marka walaalkay waan ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, sida sharafta leh ee maaragtay barnaamijka aad iila daadihinayso aad uga igala soo muuqanayso, waxaana ku leeyahay soo dhawow, welcome. Wacalaykum asalaam nadiifo, aada aad umahadsan tahay. Waa dhowaay walaalqaali, allaah ku xafidaa qariyaadun, aada aad u dhowahay. Sidoo kaleetana walaalaha qaaliga ee ku xiran nadiifa qaran, waad mahadsan tihiin. Intaana barnaamijyadeena saxiisaha badan sii gadgadin, waxaan idinka codsanayaa fadlan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub ama channelka nadiifa qaran ku cusub, subscribe, saar like, share kama marna, wixii fikradaha xisana qaybta commentigu ku raan. Haddii aad hore noogu joogteen mar labaad soo dhawow, aad aad umahadsan tahay. Nadiifa, ii waran xaaladahaaga caafimaad ka waran. Maasha allah tabaarakallah, aad iyo aad baan u fiicnahay. Adigu ii waran see tahay? Aada uma fiicnahay alxamdulilah. Sidoo kale aad aad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan aad iigu casuntay channelkaaga, quruxda badan sidoo kale taageerahaagana aad ii bartay, aad aad ugu mahadsan tahay. Mahadsanid 114 qur-aanka. Insha allah tabaarakallah. Maanta maxaad noo haysaa Samirow, maadaama aan anigu qisooyinkaaga aad u jeclahay, maanta maxaad rabtaa inaad la wadaagto saaxiibadayda aniga igu xiran ean hore ku arkin? Marka waxaan leeyahay, maxaad rabtaa maanta inaad noo soo gudbiso si ay bal uga faa'iidaystaan, hadda ka dambena ku u ogaadaan qisooyinka qiimaha badan ee soo jeeday? Maxaa maanta ii haysaa rabtaa janaalkayga inaad nala wadaagto? Nadiifa, aad umahadsan tahay. Horta qiso markii la dhaho, qisada inta badan annagoo dhan waa u wada baahannahay, sakiir ilaa iyo kibir waa u baahannahay. Waayo marba marka ka dambaysoon qiso aan aragno ama aan dhegaysano ama buug aan ka akhrisano ama qof kale aan ka maqalno, absolutelyba waayo aragnimaan ka dhaxalnaa wax badanna way naga korodhaa. Saasay tahay maanta jannaalka nadiifa qaran iyo asxaabteeda dhammaan, waxaan ugu talagalay qiso yaro aada u qurux badan oo ka dhacday dalka Maraykanka. Marka qisadeena sii gudagadaynaa, fadlan adinka waxaad samaysaan dhegihiina iyo amaahiya. Sidoo kaletana qisadan even haddii ay kusoo jiidato like sar, wixii fikrada qisadan kala hadashana insha allah tacala qaybta commentiga noogu reeb. Haye asxaabta nadiifo, dhegihiina siiya. Haye aad iyo aad waa ku dhegaysanaynaa aniga iyo asxaabtaydana. Waxaan rajaynayaa inay barnaamijka sheer garayn doonaan, meel fog gaari gaarsiin doonaan, hadda ka dambena ay follower ku noqon doonaan si qisooyinka kale ula socdaan labada dhinacba. Marka waxaan ku leenaa welcome dhegahayaga macaani, waa ku jiraa dadka ku dhegaysanaya. Mahadsanid, mahadsanid. Inta badan aniga qisooyinka soo gudbiyaa, qisooyinka aada u xiiseeya inaan soo gudbiyo dhacdooyinka dhacay caalamka kala duwan ka dhacay. Dhacdo ka mid a marka dhacdooyinka aan inta badan soo gudbiyo, mid ka mid a maanta waxaa la wadaagayaa ama aan rabaa inaan la sheergareeyo asxaabta nadiifa qaran. Okay, dhacdada marka si aan u fahano min bilow ilaa dhammaad ayaan ka bilaabaynaa, xoogaayadna waa soo koobayaa, waayo ma rabno in videoga dheeraado, sidaan ayaan dhacdada u bilaabi doonaa. Okay, automatic waxaan joognaa dalka Maraykanka ayaan joognaa, khaasatan California. Dhacdadan si aan bilow u galno, waxay ku dhacdeen laba nin oo lakala yidhaahdo Lawrence iyo nin la yidhaahdo Roy. Okay, Lawrence iyo Roy oo maxaa aheedeen, xaggee ka timaadeen, bilow ilaa dhammaad si aan u fahano. Okay, Lawrence iyo Roy ayay qistaan ku dhacday. Okay, si aan qisada u fahano gadaal ayaan u wada laaban doonaa, Lawrence oo maxaa tahay, Roy oo maxaa tahay. Okay, barnaamijkeena bilaabinaa. Lawrence waxa uu dhashay 1940, wuxuu ku dhashay gobolka Pitis, dalka Maraykanka. Sidoo kale Roy waxa uu dhashay 1944, wuxuu ku dhashay isla California, gobolka dalka Maraykanka. Siduay ku dhasheen? Nin kala dhaho Lawrence, waalidkiis markay isguursanayeen, rajadooda ma aheen inay awlaad dhalaan ama awlaad ay helaan, ma ahan rajadooda. Si ay muxuu ahaa, waxay rabeen inay iska noolaadaan, iska raacsa. Inta badan dee guurkuna waxa hami baa loo guursaday, laakiin ajaanibtu qaar baa awlaad u guursatay, qaar baa awlaad aanan xiiseenno, dee aan wada noolaano un iska ah. Waxaa dhacday ayagoo noloshooda iska wata ayaa si lama filaana dhexdooda waxaa uga soo baxay ama uga beermay Lawrence. Lawrence ayaa dhashay xaalad dhaqaale darro iyo xaalad noloshooda u gaar ahba ma aysan rabin inay awlaad ay korsadaan. Reerka Lawrence kasoo jeeda waxay go'aansadeen inay wiilkan ku wareejiyaan cid taajiriin ahaama cid kale oo adiga ka iibsato cidda damicda awlaadkiisa.
sida caadiga ahna dadka ajaanibta ah haddii aysan ilmo ay dhalaan imaha aysan rabin waxay ku wareegiyaan qof kale oo ilmahaas rabo oo korsanayo. Waa xanuun cunugaanashiinaad wareejis aaday xanuunata aaday xanuunta. Sheekada adin dheeraanin Lawrence adiga waxaa loo soo wareejiyey dalka California ayaa loo soo wareejiyey California uu yimaaday halkaasuu ku yimid sidoo kaletena Nicola Roy sida caadiga ahoyisi abiisa dhaleen caadi isu kuriyo labadooda marka markii lasoo kuriyo waxay noqdeen teenage ahaantooda dad tibjiri ah tibjirina maxaqada dad oo aanan wax baranin oo noloshooda horbal gaarin. Markii weynaadeen si noloshooda ay u maalmaameedkooda u sameeyaan ama u horumariyaan Nicola Lawrence waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo makaanikada maadaama xirfadda makaanikada ama sida gawaarida loo sameeyo uu bartay. Sidoo kaletana Roy isagana wuxuu ku shaqaysan jiray cleanerka ama sida meesha loo nadiifiyo. Maalin maalmaha kamid ah Nicola Lawrence ayaa waxaa lagu qabtay gaari inuu ka xaday meeshii uu ka shaqeynayay makaanikada ka ah inuu gaari ka xaday kadibna dirtii xabsiga ayaa loo gudbiyey isla sidoo kaleeto Roy isna xabsiga ayaa loo gudbiyey sababa la xiriira kufsi maadaama gabar uu kufsaday kufsi u geystay. Marka wadamada shisheeye sida caadiga ah xabsiga waa group group waa group group inaad firmaadku aragteen oo maleynaya dadka marka xabsiga la geeyo group ayuu la jiraa. Hadduusan group aadan ku biirin ama group aadan samaysan automatic waa laga takhalusayaa ama dhibaato nafsiyan oo jir ahaaneed ayaa lagu geysanayaa. Ayaga markaas ay dhibta uga badbaadaan ayay group u noqdeen group ayay samaysteen group ayay ka mid noqdeen. Sida ay isku barteen Lawrence iyo Roy labada nin sida ay isku barteen saaxiibo ku noqdeen ayagoo markaba aan maaha kamid sheekaysanayo oo sheeko dhexmaraysa ayuu wuxuu yiri orniyahow Roy ama Lawrence ayaa su'aashi weydiinay maxaad damacsan tahay mustaqbalka in aad samayso maxaad damacsan tahay marka xabsiga ka baxdo in aad samayso. Roy ayaa soo booday wuxuu yiri waxaan rabaa biiri inaan dad dilo dib inaan geysto ayaan rabaa markaan xabsiga ka baxo. Automatic waxaa soo booday Nicola Lawrence wuxuu yiri oo isku fikrad ayaan nahay aniga adiga isku fikrad ayaan nahay oo waa isku fiicana. Kadib aniga muddo kadib waxaa xukunku u dhamaaday Lawrence ayaa xukunku u dhamaaday wuu baxay maadaama nin makaanig uu ahaa meel ayuu shaqo ka bilaabay wuu shaqaystay gaari ayuu iibiyey gaariga nooca fans kala dhaho oo noohada soomaalidu noohay u yaqaanaan oo geeska laga furo ama caasi idkay doontaa noqoto. Gaariga ayuu qaybta dambe ee kuraasta ka fujiyey kadibna wuxuu ku xiray silig ama wuxuu ku xiray shabaq oo hadhowd ugu talagalo dee awalba ninka hobbigiisu waxa inuu dad laayo. Sidoo kale maalmo kadib waxaa xabsiga laga soo siidaayay ninka la dhahayay Roy oo isagana muddo meel ka shaqeeyey adiga shaqada ninka u qabanay makaanignimada iyo ninka clearance-ka lacagihii la isku darsaday gaariga la habeeyey waa la qardhibsay ninkaana waa israacay war haye baa yiri maxaa haysa adiguna maxaa haysa maadaama aan ku ballannay ama hobbigeena uu ahaa in aan dil aan geysano rajadeena ama riyadeena ee bal ka war hadda riyadeena ka rumeyno ama riyadeena aan ka rumeyno ayuu yiri. Sidii si arrintu ku aheed oo arrintu u socotay ayaa waxaa dhacday rabbi ahaan xafid waxaa dhacday gaaridii soo qaateen waa shaqo galeen waxay u soo shaqo tageen ama u soo shaqaleen inay dad dilaan. Dadka dilaya marka waa nooceed ma dadka waaweynaa ama dadka yaryar baa ma caruurta ma teenage-ka waa nooceed waa teenage-ka waa dadka u dhexeeya 18 16 ilaa iyo 20 inta u dhexeysa waa dadkaas waa dadka raayi inay dilaan. Qaasatan waa dumar ma aha nin mana aha caruur yaryar waa dumar u dhexeeyo gabdhaha u dhexeeya 16 ilaa iyo 20 u dhexeysa. Halka idin wada kadib waxay ku bilaabeen gabar ayay ku bilaabeen gabadhaasoo kaniisada kasoo baxday xilli habeenimo fiid ah oo kaniisada kasoo baxday ayay ku bilaabeen gabadha ayay qabteen oo waxay sameeyeen way soo kaxeeyeen gaarigay saarteen way kaxaysteen meel fog ee la aadeen intii se horta dilka geysteen dagaaladii lagu yaqaanay California way kasoo tageen waxay soo aadeen Los Angeles ayay soo aadeen halkaas ayay soo wareegeen cidna kaba taqaana cidna tixraac kuma sameyn karto. Kadib adiga gabadha ayay Los Angeles markii baan gabadha ugu horreysay kaniisad kasoo baxdaa meel jaaj ayay aftuubteen meel banaan la aadeen gabadhii ayay kursi u geysteen way kufsadeen macaha haddii ay kufsadeen gabadhii kursi uguma geena sharqi ku xireen mar waxay ka jarayaan gacanta mar waxay ka jarayaan lugta mar waxay ka jarayaan far marba meel adiga qof aanan dee xanuun buu dareemayaa qof aanan dee daawo xanuun baabiyaan isticqaadanaynin cirbadka waabiyaana eesu ku dirin oo marba meel laga jaray waa dareemi kartaa nadiifa xanuun ayay qaadayaan sax. Kadib ayay waxay sameeyeen gabadhii ayaa waxay ku codsatay ama ku tiri idila fadlan idila codsi intaasi ka codsatay mar rabaa hadalkiinaa dheereeyo waxaa laga yaabaa fidiga carada yar inay daawanayaan xanuun ku noqdo. Kadib way soo kaxeeyeen gabadha ayay madaxa ka jareen waxay geeyeen meel Los Angeles ka baxsan ayay geeyeen oo xayawaano ku jiraan
حيوانات دي مدح أطوران أنت دي حب أنت دي كلا الظاهر تين ويتودين عارف سلسلة أكو أحيان أي واحد سمين لبقى قوضة كلا أي مشي كنوع عصب سمين والسؤال هرت قول ما لو جان دوران لمكان قول ما يستفشر من دوران واحد عضي قبضي أفراد أي كفشر من دوران قبضي أفراد واحد عضي صدح بي هرا أسود دلين مية صدح بي سود دلين سوى بركة قبضي أفراد أي كفشر من دوران waxaa dhacay ayuu gabadhii afraad soo wado oo rabay inay qabsadaan ayaa waxa arkay booliskii waa laga shakiyay waa la qabtay gabadhii waa la qaaray gabadhii ayaa lagu qabtay arintii baa baaritaan ugu sameeyay gabadhii maxamedi saaran maxaa hub saaran kadib la baarisay xabsiga la geeyay dhiiggii gabadhii laga helay la baaray mise waa dhiiggii ama dhiiggii gabadhii la waayay oo la lacsanaa dhiiggooda haddii calaastaama laga arkay gaariga oo adduunka la dee uu hormarsay CID baa jirto baaritaan sad ilaa cif sameynayso gaariga meel walba laga baaray meel walba laga sameeyay sheebeer ay jiray dhiigga la geynaayo laboratory wixii xaqan adi dadkii la waa dhiiggoodii dheecaanka oo waxa laga helay xubno ka dhigay dhiiggoodii baa laga helay dheenaawoodii ayagana waa la xariiray arrintan fadlan mana ka shalaynayaan buu ku qanacsanayna anaga saan waxa u sameeyay dheehan hobbigeena ayaa ahaa subhanallah qof illa dila ma hobbiye ya qof illa dila ma hobbiye xanuun waa xanuun adiga waxaa dhacday gabadhii markii arintu sidii nimankii loo qabtay ayaa dhahayeen caan inaan noqonaa rabnay oo dadkana nabartaan marka waxyaabahaas sidaas oo la soo baxnay ayay dhaheen saas waxyaabahaas ayaan oo la soo baxnay xoogaa aad bay waxaan u badan tahay qof bini aadan ah markii aad dhibaato geysanayso khaasatan dil ilaahay baa horta alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay subxaana watacaala ayaa kaga madal galnay inaan qof bini aadan dhiiggiisa geysano laakiin ajaanibtuno waxay ku fikiraan way sameeyaan absolutely iyagoo shaki iyo cabsi waayo wax walba waxaa oga daran hobbigooda iyaga waxaa u muhiimsan waxa ay rabaan waaye inay sameeyaan ay fuliyaan baa uga muhiimsan qofkan dhan qisada marka intaas ay ku egtaa nimankiina waa la xabsi xabsi ayaa la geliyey sanadina waxay dhacday qisadaani 2001 ayay dhacday oo sanadkaas ayay dhacday marka haddii qisadaan aad hore u maqashay qaybta commentiga iyadana noogu soo reeb haddii aad maqalna wixii fikrada ama waaya aragnimaad ka dhaxashay iyadana qaybta commentiga noogu reeb mahadsanid nadiifa ku soo dhowo tabaarakallah waa runtiis walaalkay qisadan waxaan ka codsanaynaa dadka horta waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad share iyo like iyo comment dhahdaan wixii aad ka faa'iiday inaad commentiga noogu soo qorto qisadu waa gabagabeynaynaa barnaamijka gabagabadii uu marayaa marka waxaan ka codsanaynaa wixii haddii aad maqashay sida walaalkay sheegay commentiga aad noogu soo qoraysaa haddii aadan maqlin waxa hadda aad ka fahantay iyo waxa aad kala baxday iyo waxa ka faa'iiday iyadana commentiga nagala soo wadaag daaqisooyin kala hayso iyadana nala soo wadaag si inta aynu marka mar kaleeto ku kulmayno oo qisooyin kuwan oo kaleeta aanu soo gudbin doono oo jarnaalkayga iyo aad ka arki doontaan kan walaalkayba waxaan idinka codsanaynaa inaad soo booqataan samir official iyo nadiif qaranba labadaba inaad soo booqataan subscribe-ka saartaan labada dhinacba gruubkayga iyo gruubka walaalkayba waa idinka codsanaynaa dadka kale oo nagu soo biir doona waan codsanaynaa barnaamijkana maanta qisadii intaasay noogu egtaa uu nala wadaagayay walaalkeen samir official waxaan leenahay kulankeenna intaynu mar kale isku arki doono tan iyo mid ka fiican qisadan iyo wax ka sii qiimo badan wax ka sii waxtar badan waxaan leenahay soo dhawaada asxaabta qaaliga ah waan idin salaamaynaa aniga iyo samir official waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat barnaamijkana faafiya laykta iyo sheerka iyo commentigana hala baqaylin taladana nala soo wadaaga.